waxaan marka koowaad aad iyo aad halkan uga mahadnaqaynaa haddii aan nahay wafdigii ku maqnaa hawsha ah dhammaan shacbiga Somaliland dibadiyo gudameedu joogaba gobollada oo dhan qaybaha mujtamaca oo dhan axsaabta mucaaridka oo aanu siyaasadda wadaagno golayaasha dadweynaha kala nooca badan ee aqoonyaha leh ee dhallinyaro leh ee haween leh ee reer miyi leh ee reer magaale leh ee beeraley leh taageeradii iyo wadanimadii iyo shucuurta ay u muujiyeen qadiyadooda iyo sida arrintaa ula socdeen uga dagaal galeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Mahadnaqaa kadib, wafdiga iyo hawshiisa waxay ila tahay in laga dhergsan yahay oo social media aad loogala socday idaacadaha. Waxauna ugu muhiimsan waa shirkii ugu horreeyey marka laga reebo kii London 2012-kii oo dowlado badan isugu yimaadeen London oo ahaa kii u horreeyey ee innaga iyo Soomaaliya lagu wada hadashiyo oo uu ka soo baxay go'aanadeenu daba soconnay ee dhexgalka ahaa oo ugu horreeyo in beriga dhowaad kontameeye dowladood oo halkaa yimid laga soo saaray inay Soomaaliya iyo Soomaaliland yihiin laba entity ama laba dhinac oo siman dhinac walba oo iyagoo si wada hadli. Hase yeeshee 2012-kii laga bilaabo ilaa maanta oo 2018 sannadood wadahadalladii halkaa iyo niyatamaantii aan ugu tagnay iyo go'aankii London ka soo baxay muu helin fagaare lagaga wada hadlo. Wadahadalladu si ay u dhaceenba waxay ahaayeen kuwo aan hore loo wadin oo ciday dhexdhexaadinaysaana aanay dhexdhexaadin dhigin dooda la gelayana aanay fagaaraha cidi joogin caalamihi dabeetana qolada Soomaaliya ay ahayd arrin ay ku mormarsoodaan aynu ku wareegaysano maxay ahayd kalsoonidisid iyo walaalnimo iyo lagu wareegaystay fagaaraha halkii laga soo qaadan la dhanay caalamka noogaa lama helin fagaaro laga wada hadlo. Shirkan wuxuu kaga duwanaa kuwii hore. Waxaan nasiib u yeelanay in la helo fagaare adduunka dowladii ugu xoogga weynaa shir ay iyagu soo qaban qaabiyeen wadaan oo dowladda Maraykanka ugu horeyso oo ay soo ka soo qayb geliyeen Yurub EU oo dhan dowladaha Yurub xabiiskii matalayay Afrika kii matalayay African Union dowlado kale oo madaxood ay ka joogeen iyagoo madax banaan cid ka wakiilihii loona xilsaaray dowladda Jabuuti inay marti geliso oo iyadu maadaama ay tahay madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti uu yahay madaxweynaha Soomaaliya ee Soomaali dhaqankeed yaqaan ee garanaya waxa la isku hayo oo marka la murmo doodu waxay tahay halka la iska diiday ee garanaya kala qaban kara in isagana laga codsaday inuu arrintaa dhexdhexaad ka noqdo hoggaamiye maadaama ay horan tahay. Waxaan insha Allah inaan u mahadnaqno dhammaan haddii Soomaali leedahay anoo af dalka Soomaaliya dhan ku hadlaya cidda shirka soo qaban qaabisay ee fagaaraha ogolaatay ee arrintaa 2012-kii London laga bilaabay intii dambe sacsacnay in laga wada hadlo iyo dowladda Jabuuti oo xil weyn iska saartay hawl badan oo gashay aad iyo aad bay ugu mahadnaqaynaa waana u xusuusnaanaynaa taariikhda. Shirka wixii laga yiri iyo wixii la wada yiri waa dhageysateen ku celinmay. Saddexdii cisho u dambeeyay baan ka hadlayaa. Shirka markii la dooday ee cudurada doodooda soo dhigtay madaxweynayaashii joogay iyo safiiradii matalayay dowladaha oo ka Maraykanka ugu xoog rooraa waxaa la go'aamiyay in la yiraahdo arrintu waa culus tahay. Markii horeysa in la garabsado arrintu waa culus tahay. Hadday culus tahayna odan camadsa u kala sarreeyaan baa loo guraa. Waxaan wadiyay xageen ka bilowna. Waxaan ku dhiiri dee waxaanu bilaabaynaa wixii hore loogu heshiiyey horta la fulin. De markaasaa la bilaabi doonaa hadaan tii hore la fulin. Haba yaraatay haba weynaatay hadaan ku hore la fulinay. Maxaa sidoo malaga bilaab. Sidii baa lagu gudoosay. Waxa loo saaray gudoosiga. Waxaan doonayaa inaan halkan ku xuso oo aan sheego gudida wasiirada ah iyo adna oo wasiirka roona ah.
iyo maxamed biixi oo wixii uu aqoon iyo awood hayay maanta shirkaha kaga qayb galay oo isla la socday oo telefoonka ugula socday shanta halka fadhiya maxamed biixi baa shirkaha ku jiray oo isagu nairobi kaga jiray halkaa waxaa ka dhacay shir aad iyo aad u adag waxaa hubaada shanta halka fadhiya afartaa wasiiriyaad saddexii cishoo dambisay sagaalka markay bilaabaan habeenka ugu soo horeeyaan tobanka isoo baxay saacadda qadada mooyinta kale kursi baa lagu fadhiyey inta badan iyadoo la cadaysay dhiigu karayaa bannaankii gudaha loo soo baxayay waayo dadka nala doodayay runtii may ahayn dad fahamsan waaqiciga jira mas-uuldarradu waxay ahayd dadkan aan murmayna waxa jira ee waaqiciga ah dad aad uga dhagsan may ahayn ama dareemaya halka xumadu maraysa iyo waxa jira nasiib waraag dagaalkaasi wuxuu socdaba kolba wax la kala boodaba kolba aniyo saleebaan waxaa noqdayaa noqono waa barukaadiya dee degdeg mayne innaga haddan leh barukaadiyaha soo boodin aan ku celino halkaa ay ka soo boodeenba nasiib waraag xalay saacad dambe ayaa la soo guraday annagu xalay waa la kala kacay waa run in lagu kala baxaa waa rumboosa laakiin dowladda jabuutiba guntigada isha iska dhigtay madaxweynada oo isa soo taago iyo maa waa la kala garqaadanaya waa inaan soo saara kubikeyi waxaa la weheninayay dowladaha shirka waday oo qolada maraykanka ugu weyntahay oo yidhi ma waa la xalinayaa waa la eegayaa sida loo kala garbayay waa loo kala garqaadanaya wixii ka soo baxayna waa maqasheen qodobada ah iyo waqtiyada laysu qabtay markii hore ee arrintan la weydiiyeyna waxaanu ku galnay ma doonayno shir inta laisu yimaado la ysalaamo walaal walaalayada kala tagee haddii hawsha loo gelaya si dhab ah oo muddaysan oo midalba waqtigeeda la qabanayo oo amaha lagu heshiya amaha la isku diiday si dhaba loo wada hadlayo diyaar baaba laakiin uma baahnin tu food lagu galaayo iyo tu ciid sawir lagu tusaayo iyo tu maxay ahayd mudaaharaah iyo midna ma rabo horta shirka nuxurkiisu waa kaa waanu soconayaa marka saddexdaa qodob ugu muhiimsan tihiin tii dhaqaalaha oo ka dhargsan tihiin oy soo taageen inima meesha joogo wardii annagaa dowladii dhexa annagaa caalamka la midna idinka lagama ictiraafsanaa oon ku nid ciddii ku dooratay iyo ciddaad u talisa oo ula tag annagu idinama wayne anagu annagaa sia madax bannaan ta caalamka ka soo joogsana taase oo ay si dhaba ugu yidhahdeen qolada waxbixisa maraykanka ku wareeya annagu soomaaliya oo dhan baanu waxsiinaynaa haddii deyn laga saamaxana soomaaliya oo dhan soomaaliyadii hore oo dhan isku isaga waxsiina haddaydaan heshiis ku ahayn socon mayso sidaa u qaybsanaysaa marka waa laiskala soo gudbay doorsaytraafaho inagaas u ictiraafsana dowlad doonna waxaan kolkaa aad iyo aad u mahadnaqayaa wasiiradaasi hawsha ay qabteen iyo dhibtii ku dhacday oo iminkana aan u baahnan in halka fadhiyaan hor sayar seexdaan ilaa saacada hore maanta soo jeedinaya halkaa markaa ka gudbo dadka hawshan qabanqaabiya beesha caalamka mid baynu ka rabna somalilandam mid baa laga rabaa qoladaynu sahayno waxba kama rabno xamar ma wada hadlayno waynu ishaynaa waynu iskhilaafsannahay waynu kala fognahay caalamka ayaynu labadaynuba u sheegaynaa halkaynu kala taagannahay oo qadiyadaynaynu caalamka gaarsiinaynaa waayo caalamka dadka isqabto wuu kala saaraa ama wada hadal baad u kala saaraa ama maxkamad markaa caalamka waxaan u sheegnay haddana halkan aan uga sheegaya idinkaa soomaaliya heshiiya ma soconayso wada haddana ma soconayso waayo beesha caalamka oo maraykanka ugu tuwaya waxaanu u sheegaynaa laba dowladooda istogay baan ahno ikhtiyaaraya dowladdii waxay naga duudtay 1990-kii laba dowlad baanu kala dhisanay laba sistem baanu kala qaadnay waxaad ictiraafteen ood ictiraafkii naga dhexeeya siiseen oo dhaqaalii naga dhexeeya siiseen oo brotokolkii naga dhexeeya siiseen qoladaa soomaaliya dee markaa annaga ciddaa nagaga tagay annaguna yeeli mayno qolo aad intaa wada siiseen inaanu la hadalla ama u baryo tagno ilaa wixii naga dhexeeya dhex noqoto oo muxuu ahay horena taasaan udhi haddana taasaan u taagan waxaanu ku wada hadlaynaa marka la kala garqaato marka adiga waxaa kugu xidhan adduunka caalamka bixinaya aanu odhanay inaan ka mas-uula intaa muqdisho xukumo hadduu xukumoba ayaynbay ka mas-uul yihiin laakiin soomaaliland caalamka way ka sugaysaa waxay ka mudan tahay soomaalilan mid baan leh qaran baynu nahay
صدو سنة أيه نسوبال قرنين الدسي إن الدولة الدسي صدو سنة كهريان ضيال بين كتير حبادل أو دوليسل أو دواتل أو أفل أو حرقل أو مورن لإلام مالتي مسكو دلي هبين كي لإسكو دلي أذن عدل الداريين إنه يتصن أو أين نريبقى وحبا وضاقاته ولماذا يشنتي سوالي دونا وحياب لحي مركو أذن عدل هبين كي قدو دي أخرين مظاهرات كي كان عاي إيجا قدوه دا كتاقنا أو صدح يطورنا كلها وعمال صدح كل ما تي صدح بقول الله حري oo dadkii martida wiiyay 400 wafti ahaa ay ka yaabeen dabkeenu maalintii galay ila maanta aan taagana marka waxa la rabaa halkeen ku dhabixraa Soomaaliyeen Soomaaliyeen waxa laga rabaa si ay u gaarno guusha oo dhimanka inaga oo siman u wada hadalno oo ay ku soo noqoto halkay lixdankii ahay ee aynu wada lahayn ee aynu wada dhisanay ee aynu maanta wada leenahay ee wixii dhixdana aanu ka saxayno waxaynu u baahanahay dhowr qodob baa laga rabaa ka hore waa nabadgelyo walaalayaal caalamka qancin kari mayno oo ka socon mayno hadaynu maalin walba barkad iyo ijaar isku leeyno oo maalin walba gurmad reeraad ku jirro ee doorna doonayno ma doonayno dadka taa waa inaynu bedelnaa 1980 ingiriiska wuxuu yiri hadaad nabad deysaan dayalada qoloyinka xoolaha reeraad joojisaan gobnidu waa tsinay tiibana la furi maanta waxaad moodaa in qori la cararay iyo wax yar oo barnaamijna maalin walba miidiyaha laga sii deynayo dadka u dhimanaya yaa dad suqanaya wax siinayadii dad xabad soo sayaa wax ayaa la hadlay taa waxaan leeyahay hadaan ceelmiyada inaan adduunkii la soo hadalnay walaalayaa horta nabad aynu ku wada noolaano halkeen aqli aan ku deyn oo hal la daayo qabaal hebla ay tirisay qabaal hebla ciidan soo urursatay wax ka weyn baynu doonaynaa dhibaatooyinka ka baxaan doonina biyo inaa heshaan baa doonaysa iskuul inaa heshaan baa doonaysa caafimaad inaa heshaan baa doonaysa inaa wax ma hayno ku helmayna inuu wasiir inuu qori maalmo baa isku leeyna dadka walaal kun tobar ka nusheegno Soomaaliland nabad baa laga rabaa bar iyo galbeed walaal waxa laga rabaa Soomaaliland gudaheeda inay noqoto dad bisil oo caalamka iyo deriska iyo qof walba nabad kuma shaqeysato oo aad dad fiisheen leh aragti dheer leh ubadkooda dowladba u dhisaaya dadka wanaag kula macaamilaya la maal gashan karo loo iman karo wax lagu aamini karo oo loo shaqeysan karo socon mayso qofka ima dalkan muxuu doonayaa war waxa la waxay wadaan mashruuc waxay walba la hadlo xafadeeni baa la geeyay aqalhoor bilaabsa caalamku saa kuma shaqeeyo wuxuu ku shaqeeyaa dad kala dambeeya oo is aaminsan oo waxay doonayaan caalamka meel u mara meel looga soo hoyda waxay caalamka dhexmaran la kala saari karo oo ay ku aamini karaan wuxuu markaas lagu maal gelinayaa oo cid loo ku imanaysa oo kala soconaysa sadex waxa laga rabaa inay Soomaaliland dhabar adeegay u soo muujiyeen iyo dhibaatooyinka u soo muujiyeen iyo baabey ay u soo mareen ay ka muuqataa inay fiishan ay meel ku socdaan oo iyagu wax qabsanayaan oo iyagu u dagaalamayaan qadiyadooda ku socon mayso in inankii hela bahalkan yara telefoonka intu meel istaagay yiraahdo waa kan iyo kii kale oo aan waxba lahayn inankan waanay inoo dhageysa waxa wala soo maray waxaan ugu sheegnaa ku dhicin booshi anagu aanu soo maray tii aabaha ay adarka ku dhicin ku baabadaa ku dhicin ka tasho waxa doonaysa laakiin caadifada telefoon ma qaadanaya oo waxa doonaa walaa warde adduunka la hortay kala bay mas'uuliyadda kul bacid baa si hadda ogaamisa ee imika siyaasadda haya ee golayaale ee xisbiyaale waxaan ka codsanaynaa oo laga doonayaa siyaasiyad mas'uuliyad siyaasiyad mas'uuliyad oo ninkala waxaan ahay golaha ama xisbiga ama siyaasibaada markuu dadkiisa la hadlayo inuu ula hadlo qof mas'uula oo ka fikiraya Soomaaliland dadka xagadeysa la dagaysan maayo xisbiga anagu reehebel la dagaysan maayo gudoomiye xaafadooda ku wareegaysanaya meel ina gaarsiin mise taas inaynu si caalami u fikirrabo inuu baahanna oo inanka suuqa jooga ee agoonka ah ee aan cidna galin oo aanu ka naxeyn waxba heli maysidoo meesha wasiirku marayo waxba heli maysidoo baarlamaanka cid kuma lihi waxba heli maysidoo xisbigaasi waa reeyba ee walaalayaan haddii dadka hoggaamiya dadkooda ay tusi waayaan wuxuu ku dhiirado ku dabagalo ku ogolaado oo cadaalad dhexdhexaad ah ee war dadkeena dalka hoggaamiya u ciidina ma qarimayso
inaguna dadka meel geyn weyo ma aha aan mid yaqalan aan waxna qalan midyahan aan qarsano aynu midowno dalka aan dhisno habeenkiina in la kala fuqfuqo ama ninka xafiiska marka loo tagayana qoloqolo la isugu socdo ma soconayso meel ku gaar mayno caalam baynu u tagaynaa af soomaalaad baynu ku hadlaynaa waxaasaanu haybaan u leenahay waanu faanaynaa waanu ka wanaagsanahay gobaan nahdo seen aan aho waa in guriga laga helaa oo xafiiska laga helaa oo maqaaxida laga helaa oo iskuulka laga helaa oo ka yaray ka weliba saa yeela dee walaal haddii kale waa jugjug weyn waxaad geyso falkii haddambe ayaa ku jiray ugu dambeyn waxaan ka codsanayaa madax dhaqameedka waa madax dhaqameedkii dalka waa doorasho waa niman kale u dhasha ee doorashada ilaa ay ka dhimanayaan walaalkii ka dhexlaa meelkiisa ixtiraamkaasu dhaqankee loo yuudisay waa masr aan laga dhacay oo weliba lagu karaamaya caaqilka odayga suldaanka balka warta suldaan waliba hadduu cobaad qaato anagu reebal wallaahi bilahi tancadi birtain la yaabi dee war sudaanadood saamahaya dhaqan waanu ixtiraamayna annagoo siyaasiyiina waa ka dambaynaa koofiyadii baa noo sii daan sidii aabayaashiin ahaan jireen dee ahaada waa maxay suldaan wuxuu doono ku hadlaya oo wuxuu doono samaya dee suldaan markaa ma tihi waad ka baxday xayndaabka waxaan kusoo gabagabanaya culimmadu hayma ducayso culimmadu iyagaa dee inoo haya kitaabkii ilaahay iyo midkii waxaanu ka doonaa culimmaduna inay ducada iyo dikriga ilaahay badiyaan dadkana ay wanaag ku hanuuyaan iyaguna aanay firqa firqa noo yeelan marka nu intaa isu geynaaba inu waxaynu doonan helana dadkana naa garowsanaya ninka soomaaliad nu hadlaya nin noqonaya wax toosa ku hadli karaya qodobkaa waxaanu dhaafayaa waxaa jira nin muwaadina oo reer soomaalilanda oo toddoba sano jibuuti ku xidhnaa oo arrimaha falalka argixisaa u xidhnaa oo tirsanaya cadaalad darre inaan xukuumadeedkiisi helin waanu kula hadlay dowladda jibuuti feerkiisii dib baa loo furayaa insha allahu si natiijo wasan ku gaaray mar labaad waxaan uma hadlayaa ciddii shirka fagaaraha noo qabatay ciddii warkayga gudbisay ee dowladahooda u gudbisay ee warkanaga qaaday iyo hadalkeenii jaanis ka horreeyey mar labaad waxaan uma hadlayaa dowladdiina marti galisee joogtay iyo shacabigeed dadkeeda waa u ducaynaynaa ilaahay inuu barakeeyo waxaan si gaara ugu ducaynayaa labada xisbiya mucaaradka ah oo intii aanu tegaynay shir walala tagaba iyagoo xagga dambe lugta jiid ka ahayd maanta inay labadaba hambaliyo iyo codba ku taageereen xisbiyada urdabiyaasha oo maamulaya oo waa u midaysana qadiyadda waxaydkalama rooreyno taladuna way noo taallaa sidaasaynu ku haynaa markana quusataanna dhegtana soo qabta waa idinku warfadhinaa waa isku qancinayna dadkuna waxay aad uga cabanayaan xisbiyada iyo duurduurka hadaloodo xune aynu iska waana inagu aanu ku noqonno oday saleebaan aad iyo aad baan u mahadnaqaya dhowr sideedsan jir soo jeeday oo intaa dhigtinayay oon daalaynin oo ragay taageen tahaylana aad iyo aad maxamidsa noo adkaystana aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa waa salaamantii wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.